magaalada baladweyne xarunta gobolka Kiiran ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidulfadriga oo maalmo qura ay ka harsihiin bulshada qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay xilligan in u diyaargarow ballaaran laga dareemayo caasimadda gobolka Kiiran ee dowlad goboleed Kirshabeelle. Bulshada qaar oo la dhaawacay sidii ugu soo kabsalahayeen fatahaadda webiga Shabeelle oo ku raabay magaalada baladweyne xarunta gobolka Kiiran ayaana xilligan bulshada qaar laga dareemayaa u diyaargarowga ciidulfadriga inuu soo fuudlo. ana magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan, xarunta magaceedana waxa weeye Alfarad New Fashion baladweyne. marka wallaahi maanta ciidda si fiican ay u fiican tahay, badacada waa la gatay, inkastoo biyo baxari dadka ay naafaysay, hadda waa laga soo yara noqday. marka labadan maalmood aad caadi waa suuq waa xoolo la gato, wallaahi way badan yihiin. wallaahi xaruntan jumladaasi saaid loo gataa, waa meel jumlada wax walba lagu gado. marka ayu nooca lagu gadaa, jinsiyada lagu gadaa, kuwa yar kaa caruurta kuwa waaweyn, saraawiisha wax walba lagu gadaa, kabaha waa lagu gadaa, waa kuwa sportska qayb ka mid ah lagu gadaa, wax walba lagu gadaa, waa la dhowdhara nooc walba lagu gadaa. salim saxiid saalim waxaan ka mid ah ganacsasha ee gobolka Kiiran. hadda waxaan joogaa isha ganacsiga. ganacsigii waxa waaye ku firaashada dhulka dhigta waaye. maasha allah iidii hore iidan iidan baan ku korsoonahay oo si fiican loo gadanaya. kaba xaraashe, dhar xaraashe, wax walba haynaa. iidan iyo iidii hore waxaa isbeddel keenay. iidan aan jeclaa hadda dhulka dhigtay. awal gaari gacan leh jiray, haddana ku xasili dhigtay firaash oo dhulka la firaashtaa. maasha allah fiican wallahi waa suuq si fiican u qorsada. maasha allah maasha allah maasha allah hadda tobanka dabaaba wala faa'iida waxa uu dad soo gaarsiinaya. iga waran u diyaargarowga ciidda iyo qaabka aad u ganacsanaysaan. maasha allah qaab wanaagsan baan u ganacsanaynaa. ciidda way fiican tahay. tobankii dambe waa magaalada waa ciid fiican laga dareemahayaa. iyo baxadii dadka ragaadisay iyo hadda ganacsiga maanta in dadka soo kala adeeganayaan waa maasha allah. maxamed toban ceelo maxamed daad wararka telefishinka caalamiga star baladweyne.